assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalayaal soomaaliyeey, goor waliba iyo goob waliba kama daari doona la hadalkiina insha allahu tabaaraka wa tacaala. halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa camal, camalkaas ciddii samaysa maalinta qiyaamo marka hooska rabbi mooyaane hoos kale uusan jirin waxa uu ka mid noqon doonaa kuwa harsada hooskaas, sida uu noo tilmaamay suubaneeni maxamed nabadii naxariis dushiisa aatay. sidoo kale nebigeenna wuxuu yidhi ku daweeya kuwiina xanuunsanayna ku daweeya, ayuu yidhi camalkaas. ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu tilmaamayay mu'miniinta iyo kuwa jannada ilaahay subxaana wa tacaala doonayana waxa uu ku sifeeyey kuwa camalkaasi wax ka sameeya. camalkaasi waxa uu leeyahay cimri dheeri, adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirna waa lagu liibaanaa cidda camalkaasi samaysa. haddaba camalkaasi ma garanaysaa? waa sadaqada. waxaan rabaa inaa laba qiso oo gaagaaban oo sadaqada la xidhiirta aa idii soo gudbiyo. waxaad maqasheen mahmahda soomaaliyeed ama orahda soomaaliyeed ee tiraahda sadaqa wad furatay, haddaba sidee? sadaqadu waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah cimri dheeri. sabankii nebi suleymaan calayhi salaam ayaa nebi suleymaan waxaa lagu casuumay oo looga yeeray caruus, waxaa lagu yidhi nebi suleymaanow nagala soo qayb gal arooskaasi. nebi suleymaan waa uu soo tegay si uga soo qayb galo arooskaasi. intuu waddada dhexe soo mariyey ayaa waxaa ka hor yimid malakul mowt oo isku soo ekeysiyey suurad bini aadam, waxa uuna u sheegay inuu yahay malakul mowt oo uu doonayo arooska uu u socdo ninka caruuska ee caawa aqalgalaya inuu nafta ka soo qaado ajishiisii ay go'day. nebi suleymaan arrintii buu ka murugooday, waxuuna niyadiisa weydiiyey maxaad ka tegaysaa carooskan murugada isku bedelaya, oo uu iska laabtay oo gurigiisa ayuu ku dhaabtay nebi suleymaan calayhi salaam. intaasi kadib subaxa ayuu doonay inuu ciddii ka war doono bal xali tacsidii iyo geeridii gashay. nebi suleymaan markuu goobtii iyo gurigii yimid waxaa albaabkii ka furay wiilkii aabbihiisa, si wanaagsan oo faraxsan ayuu u salaamo u soo dhaweeyey. waxa uu arkay inay gurigii wax tacsi ama wax geeri uusa ka dhicin nebi suleymaan. niyadiisa ayuu weydiiyey sootii balkul mowdshaday kugu yidhi caawa ayaa nafta ka soo qaadaya caruuska, caruuskiina waa nool yahay, cid waa faraxsanta, waa cid aroose, siday wax u jiraan. intaas markuu isu su-aalay ayaa markiiba waxa usoo baxay malakul mowt, wuxuuna yidhi nebi suleymaan ma waxaad la yaaban tahay shalay wixii aan kuu sheegay oo aan rumoobin maantay? haa, ayuu yidhi nebi suleymaan, waxa uu ku yidhi caruuska aabbihiis ayaa islaan masaakiin ah oo kaalmo weydiisatay siiyey sadaqo, isla markaasna waa u duceysa, waxay tidhi ilaahow caruuskii iyo caruusadaba cimrigooda dheeree. ilaahay tabaaraka wa tacaala tii ayuu u aqbalay oo cimrigooda waa la dheereeyey, sidii ayaana ajashi loogu dib dhigay. cajiib, halkaas waxaad ka arkaysaa sadaqo inay wad furato ama sadaqadu cimri dheeri inay leedahay. sidoo kale nebigeena naxariisii nabadgelyo dushiisa aatay wuxuu yidhi daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeye. qisadani waxay ka dhacday dalka sacuudi carabiya. maamo ayaa xanuunsanaysay, labadeeda keliyoodna waxay ahaayeen kuwa aana shaqaynaynin, maalin kasta waa la meeri jiray labada keliyood. markii dambe ayay dooneen qoyskeedii inay keli u iibiyaan oo qof kale uga iibiyaan si ay ugu noolaato. cid faqwara ah gabadhooda ayaa codsaday inay ka iibsadaan kelida, waxayna sheegeen inay sii doonaan lacag 300 oo kun oo riyaal ah. sidii ayaa gabadhii lagu soo kaxeeyey. subaxii marka eedin operationka la galo oo keliyaha loo kala bedelo gabadhan iyo islaanta xanuunsanaysay ayay ooysay gabadhii habeenkii. maamadii ayaa weydiisay maxaad la ooyneysaa gabar yahay? waxa ay ku tiri waxaan la ooynayaa baahida ciddayda haysa oo sababtay inay kelideedii iibsadaan. hooyadii ayaa calool xumooto ka qiirootay, isla markaasna waxay u yeertay wiilkeedii oo waxay ku tiri wiilkaygii yow ii keen lacagtii. wiilka ayaa ku yidhi hooyo, markii camaliyada la galo ama labada keliyood la idiin kala bedelo markaas ayaa lacagta la siinayaa, maya hadda ii keen bay ku tiri, waana uu keenay lacagtii. lacagta ayay gabadhii farta ka saartay, waxayna ku tiri gabar yahay waatan lacagtii aan ku heshiinay, kelidaadana ma doonayay, kelidaadana hayso, lacagta tanna qaado. gabadhii ooyintii murugada la ilmeynaysay durba farxad ayay la ilmeysay, lacagta ayay qaadatay, qoyskeeda ayayna kula laabatay. subaxii ayay wacday dhakhtarkii, waxayna ku tiri saaka operationka ama shaqadii loo baahnaa qalliinka ah waa baaqday, ayay ku tiri maamadii xanuunsanaysay, laakiin ii kaalay, waxaan doonayaa sida caadada ahayd inaad kelyaha ii dhaqdo oo ii sifeyso. dhakhtarkii markuu yimid gurigii waxa uu la kulmay arrin cajiib ah. markii uu baaray islaantii waxa uu arkay labadeeda keliyood bay inay shaqaynayaan, inay yihiin sidii markii horeetee loogu talagalay inay u shaqaynayaan. cajiib, kolkii uu weydiiyeyna waxay u sheegtay inaysan wax dawa ah ama wax umuur oo kale aysan samaynin ilaa
qaliinka ay u joojisay cidii ay la gashay heshiiska inay kelyaha kala bedeshaan inay lacagta ku sadaqaysatay iskagana tanaasu shikilidii ay kala baxaysay. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaad ka arkaysaan sadaqadu inay leedahay umuuro cajiib ah oo dhan walba ah, aakhirana intaasi in ka sii badan uu ka faa'iideeyay saaxiibkeeda wax sadaqaysta. Haddaba walaalayaal, ku dadaala sadaqada, ayada ayaa adduun iyo aakhiraba idin fura doontee. Siina faafi muuqaalkan, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.